waxaan jeclahay maanta inaan ugu quusgooyo mucaaradka in dalkani leeyahay nidaam layska soo dhaxlay, laysku bedelay, oo ah dowlad shacabku doortay oo ay kalsoonidooda siiyeen. Wuxuun baa bedeli kara dowlad kale oo shacabku doortay oo ay kalsoonidooda siiyeen? Inta ka horeysa waynu garanaynaa cidda awoodda leh. Runtii dowladda maanta jirta oo uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadaa dalkan dowladu ah, iyadaana u ahaan doonta inta doorashooyinku dalka ka dhacayo ee mar labaad loo jeediinayo, haddii la yidhaahdo shanta sane dambe ee uu madaxweynuhu teeramkiisa labaad xaq u leeyahay, waxa aan halkan ka caddaynayaa inaanay marna gorgortan geli karin degganaanshaha iyo nabadgelyada shacabka reer Soomaaliland Ilaahay ku manaystay. Oo aan leeyahay waxa weeye nabadgelyo si wada jir ah shacabka iyo dowladoodu ay dhidibka ugu wada aaseen, cid dhaqdhaqaajin kartaana aanay jirin. Waxaanan ugu baaqayaa mucaaridka inay iyaga oo xushmeynaya ummadda iyo sharcigaba ay u maraan dariiqa doorashooyinka loo sameeyey, oo aanay marnaba isku dayin inay dib u geystaan ama ay waxyeeleeyaan degganaanshaha dalkan ku naaloonayo. Oo aynu ognahay waxyaabaha Ilaahay nagu manaystay dalkan uu ku caanbaxay ama lagu majarto inay ka mid tahay nabadda, nabaduna waa mid ummadda ka timid. Sidaa awgeed waxaan leeyahay nin waliba ha ka feejignaado. Qaar baa yidhaahda oo TV-yada aan ka maqlaa oo leh wallaahi in la yaabi waxa dhaca, waxaan leeyahay shacabku yaabi maayo, dalkuna yaabi maayo. Waxaan ka yaabin inaad adigu mar yaabto, marka si aadan idina u yaabin. Waxaan jeclahay inaynu ilaalino nabadgelyada iyo degganaanshaha iyo xasuuloonida dalkan ku caanbaxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.